nabiguna muxuu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam, afartan salaadood ninka takbiirada soo gaadha afartan maalmood baan leeyahay, afartan maalmood ninka takbiirada soo gaadha shahaada baraa'a baa la siinaya inaanu ahlu naarka ku biirayn. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, 40 yowma ninka takbiiratul ixraam ka qayb gala waa dadka helaya buu nabigu ku tilmaamaya baraa'a min annaar, baraa'a min annifaaq, waa laba shahaado. Idan waa qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Wuxuu kaloo nabigu ku daray laba nin oo ilaahay dartii isu jecel, wax kaloo ka dhexeeyaanu jirin, laa hanti walaa qabiil walaa abtirsiinyo walaa wax kaloo isu keena ma jiro. Waxa isu keena wuxuu qofkaa ku jecel yahay uun ilaahay dartii inuu qof jidka wanaagsan maraya, wa rajulaani taxaaba fi llaah, ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, taasun baa isu keentay ku kala tagaana. Kuwaasina aakhiro meesha fiican bay ku diraan. Innagu kaynu u socona waa kan ku xiga. Marka dhowr kalu nabigu sii sheegaya oo uu ka mid yahay nin waxbixin badan oo midigtiisu waxay bixiso bidixdiisu aanay ogeyn, oo uu ka mid yahay nin ilaahay xusay keligii oo ilmeeyey, way yar yihiin dadka intay habeenkii istaaga keligood cibaadaysta ee ooyaa way yaryihiin. Waa laga yaabaa jamacu markuu joogay imaam cod fiicani ku tukinayo inaad iska yara khushuucdo ama ilmaysidba, laakiin inaad keligaa gurigaaga intaad istaagto. Warajulu, ayuu nabigu ku tilmaamaya, dakara allaha khaaliya, ilaahay xusay isagoo keliya cidi la joogin, fafaadad caynaa, indhihiisu ooyeen. Waxaa kaloo haddaba ka mid ah dadkaa maalinta qiyaamay badbaadada noocaasii helaya, rajulu طلبته أو دعته امرأة ذات منصب وجمال إلى نفسها. نبغى حول النن أي ويا لي جواره مركه هروان النن رجولة دريمية مركه الله بعدنا نلاش عاد جاي أنت بدر رجع هنقولي بدر أو نبت الرادية ثاني وعكسها نن سجى الله صوت طي رجل ay gabadhi hunguraysa u yeedhay, gabadhu gabadh caadiya maaha, wa dhatu mansabin wa jamaal, waa gabadh quruxna leh, xasabna leh, ama manzila rafiica status leh, social statuskeedu waa gabadh upper class-ka, dabaqa culiya ka tirsan. Idan gabadhani magac iyo maamuus abar kalaaska hadday ka tirsantahay oo almost inay hanti haysatana waa u badantay, waa gabadh magac iyo maamuus bale quruxna la siiyey, waa wixii qofku uu gabadh ku dooni lahaay oo dhan ayay u muuqataa. Laakiin ku jawaabay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii akhaafu allah, innii akhaafu allah, gabadha ilaahay baan ka cabsanayaay, ilaahay dartii uga tegey. Haddaad xumaha ilaahay dartii uga tagto, waxau nabigu tilmaamayaa maalinta qiyaame ee dadku kadeedku haysto, inta kadeedka ka badbaada inaad ku biirayso, inta carshu raxmaanka harsanaysa inaad ku biirayso. Waxaa kaloo qur-aanku inoo sheegaya fadiiladaa sare dadka helay nebi ka mid ah, yacni iyadoo practical ah, markan iyadoo theory-yaa la sheegay laakiin iyadoo practical ah ayaa ilaahay qisada haddana qur-aanka inoogu soo arooriyey. Nebi Yuusuf oo wiil qurux badan ahaa, laakiin saynu naqaano la tuuray, walaaladii god ku rideen, dabeetana qolo socotay hesho ee iibsatay boqorka laga iibiyey gurigiisii imraatul casiis loo geeyey. Nebi Yuusuf markaa guri buu ku nooliyey, ninka meesha maamulo gurigiisiiya, gabadhuu qabay oo culamaadu tafsiir ay yidhaahdaan gabadh qurux badan bay ahayd, Suleekha ay sheegaan magaca oo ay qurux ku tilmaamaan, ayaa nebi Yuusuf hunguraysay. Nebi Yuusufna wuu ka dhowrsaday,
hunguri qura maaha. Waxay isku dayday inay dalabto, weliba waxay tijaabisay meel uu ku qanci karo inuu ku badbaadayo inay geyso. وغلقت الأبواب بقى إلى هي الباب ده دم واحد حدا وراودته التي هو في بيتها راودته ودون دون طيب الليل المراودة سكة واحد حدتي سكة استوي هلي لهيد وحكى له الله شاني وغلقت الأبواب الباب ده واحد حدا إلا ما أورن غلقت واحد حدي انت اتكين كريسي ومالو امن دريمي كريو ايه هيك ستي كدبا واحد كنت هيت لك شو ادم دي اخو هاي بيلاد انت بدن وي ادكتي قبضوا حتى هدي فما دون يصيروا يدك صابها نرش عادي قال لي يا قارنو قبضوا حشود بكتشره انت بدل رجاه من قريب بدل وحكى كان يكيم هذا لكن تاني وحيت المام قصدي عكسية قفك وهضلية ايو احراض عينية ايو وحدوني ايو قبرد الافتيد وكاسو ديد قبرد وروح ايو منصب ايو جمال ايو قريب في عن ايو ميل هكاك سلي ولبا ويدا سيدو اه وادوم كيدي بكا كلام مركا دا يكتنى وغريب انت بدن غريبك ما حشوه ما لا لا غران ما كتقت واحد صوره انسى ما لا وتفصح انت لكن ابا يا ديرا يا ريرو ما لهي جوغان وات سير دودو يا عيبو بات سلاد عدله لكن لما عيبو صح كما اما ما لا عيبو كا غران ما كتقت لما عيبو نبي الله موسى نبي الله يوسف تلكي لما جوغو ابي هي ريرو هدي ولا كده ملا عيدنا كقرنين وأدون يرك يهي وجوجا يلو أدون كي يهي وهن عيد قرنين وجوجا ودلني يرو وفكمر كود اللي يرد يهي يحرق بيسود بيجوجا و مغورسن غير ماله ونقول هدو غير لي ده وحلقة يا بيل لي ده وده وسران يا غير بو هستا غير ماله إذا وحي ده دان ماشة وحي الله دواء الزينة كلها wixii qof ugu yeedhi lahaa inuu zina ku dhaco dhammaanteed waa nin waa dhallinyaro waa addoono magac ilaashan maayo marka nolosha caadiga loo eego gabadhu iyo waa qurux badantay mansab bay leeday iyadu sayidu ah guri cidlaabay joogtaa iyadaa u yeedhaysa xawaalay ibnulqayim ilaa 15 masalo tiriyaayo leeya wadawaacu zina baa qisadata ku jira laakiin muxuu ku jawaabo qaala macaada allahi inahu rabbi axsana matwaay إنه لا يفلح الظالمون وكو جواب قال معاذ الله إلهي بان كما قال يقول أي واحد شيء إلهي قفك مؤمن كاهي يتعود قفك مؤمن كاهي وحعادوا إن نحوق سوقنا كالصونانين ربك إنو مغان صدو وحكستا وحكستا إنو ربك مغان صدو إياك نعبد وإياك نستعين إلى وضانك هكا المدل بيننا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم التعوذ حمورنا وحلي معاذ الله إلهي بمقلي وحامة المامية إنه ربي أحسن مثواي إنه ربي الضمير كينا ضلوا علسه وآه إلهي وين معي قدب يقصو صاري و نبتي ربي يقصو صاري إن عمدن السيي مع سيدي سواب القدماي يعني سيدي دابا ادو قف واحد قصية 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 قف كوا تشعلان اسا وانا غاك هذا انا سقاب كلا هوا ابو دو قف واحد قصية وتشعلان اسا قف كوا مركا هدو قلد ايا اللي بكوكولي ايا هاي هدي انا دو حبط طري كريم على الاقل اكتا دا لغو حمان ماي كوار رنقف دو واحد قصية واحد قصية او وحي او قصية أدو أديك ستة سات سجا وردي بلهي هذا تقو حيد هذا نوم حوال لئيم وقفح قف هذا حسين يسوع وهذا نوي حياة سين يسوع كت تلاقي لينو أديك كودي بو
dhaqan xumada aynu inta badan ku dhaqannay ilaahay kula dhaqanna waa nooca ilaahay baa ina nimceeyey, caafimaad ina siiyey, waxa karina siiyey, awoodan leh, wax walba leh. Wixii uu inagu nimceeyey buu wuxuu yidhi bas waad mahadsantay uu inagu dhaha. Cibaadadu waa ilaahay aynu leenahay waad mahadsantay, ilaahay aynu u mahadnaqayno. Halkaad ka mahadnaqi lahayd ayaad wixii uu nimco ku siiyey isaga macsidiisa ku adeegsatay. Saad isaga u caasii lahayd ayaad ku adeegsatay oo waxaad u faalo. Nabiyullaahi Yuusuf markaa wuxuu leeyahay macaad allaahi inahu rabbii axsana mathwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan magan galay, rabbigay meesha way wanaajiyeen, daalimkuna ma liibaano. Mufasiriintu tafsiir labaad bay saaraan, waxay leeyihiin waxa uu isna xurmaynayaa ilaalinaya ninkan abaalka ku leh. Waayo ninkani markuu soo iibsaday wuxuu ku yidhi wiilka ilaali buu ku yidhi, saa suuradda ilaahay kaga warramayo. Akrimi matwaahu, meeshaad dejinaysa iyo waxaasoo karaamee buu ku yidhi. Markaa odaygaa guriga keenay oo kala dardaarmay reerka iyo gabadha iyo ninka kan si fiican loola dhaqmo. Idan wuxuu leeyahay nebi Yuusuf abaallaawo ma yihi, ninkii sidaa ii galay inaan haweenkiisa u weydaarto, inaan xaaskiisa u weydaartaa. Innahu rabbii buu leeyahay, innahu rabbii waa kii barbaariyey, wa axsana mathwaaya, akrimi mathwaahu ati uu yidhiye wa axsana mathwaaya buu leeyahay, degaankaygana fiicnaysiiyey, marnaba dulmii maaya buu leeyahay. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Idan nabiyullaahi Yuusuf waxa ilaahay tusaale qur-aanka ugu dhigay ee tusaalayaasha waaweyn ee nebi Yuusuf laynooga soo siiyey ee ka mid tahay cifada, waliba cifatu lisaan iyo cifatu farj labadaba nebi Yuusuf waa laga soo naqlinaya. Walaaladiisii wixii la ogaa ku sameeyey ee yidhi tuug buu ahaa iyo in yasriq faqad saraqa akhu lahu min qabl, ilaahay wuxuu yidhi faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu, xataa inuu ku yidhaahdo war idinkaa tuuga wuu ka xishooday. Cifatu lisaan, carabkiisu dhowray, halkana farjigiisu dhowray. Markay aragtay inaanu ogolayn ayay waxay isku dayday inay kufsato, inay xoogto. Arrinku hayta la ka soo dhaaf markan xoog xoog buu maraya. Waxay isku dayday inay xoog ku qabato. Xal kale markaa muu hayo wuu cararay, cagtu miciin bidan inuu ordo oo baxsado isku dayo, isagoo ordaya inay eryeyso oo marada dhabarka ay dilaacisay ayay odaygii guriga lahaa ku kulmeen albaabka. Markay albaabka ku kulmeenna arrintiiba way rogto, waxay tidhi maa jazaa'u man araada biahlik suu'an ilaa an yusjana oo cadaabun aliim. Waa maxay abaal marka bay tidhi ninka reerkaaga xumaha la dooray in la xidho, iyadoo boqorka waddanku ama madaxweynaha waddanku haweenaydiisa lagu yidhaahdo ama waad la cayaaraysaa ama waa lagu xidhayaa. Hadduu boqorku xidhana saaad uga soo baxaysa cidi garan mayso. Haddaad boqor xabsi kugu rido si aad uga soo bixi doonto iyana wax la garanaya maaha. Halkaa markay joogto nebi Yuusuf rabbi buu ku noqday, ilaahay buu baryaya. Muxuu ilaahay weydiisanayaa? rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh yadoo fadalika aladii lumtunanii fiihi walaqad raawatuhu can nafsihi fastacsam baytin walain lam yafcal maa aamuru la yusjanan. Haddii waxaan rabaa uu samayn waayo bay leedahay waa la xidhi, kuwa la dulleeyana wuu ka mid noqon. Haddii lagu yidhaahdo xabsi iyo kala dooro, hadda ma aha dumarka dhulkooda maraya iska dah, halkan waxay joogtaa xabsi iyo qoyska boqortooyada inaad la tumataad kala dooranaysa. Nebi Yuusuf markaana xabsigu doortay, inaan rabbi caasiyo ayaa wax walba ka xun buu leeyay. Saa daraaddeed wuxuu leeyay rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, ilaahu xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay, waxay igu yeedhayaan inaan xabsi galo ayaa ka roon buu leeyay.
ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka weliba wuxuu ihi wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhinna waakun min aljaahiliin. Ilaahu haddaanad makrigood iyo khiyaamadood iyo dhagartooda haddaanad adugu i dhaafinin waa i lagdayaan buu leeyaa aakhirka. Hadday dhacdo taasina wax magaratadaa ku biiraya. Yaa jaahila, qof kastoo ilaahay caasiyaa jaahila. Jahligu macluumaadka maaha cilmigu, cilmigu macluumaad madaxaaga ku jira maaha. Cilmigu waa dhowrsan, waa intaad ku dhaqantaa cilmiga, intaad Rabbi kula weyn yahay ee aad maxaarimtiisa ka gaabsanayso. Ee ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey aanad ugu abaalgudayn inaad macsidiisa ku samayso. Saa daraaddeed buu nebi Yuusuf wuxuu leeyahay ilaahu xabsiga ayaa dhaama waxay igu yeedhayaan, haddii aanad adugu i dhowrinna waa jabaya. ilaahay wuxuu leeyahay fastajaaba lahu rabbu fasarafa canhu kaydahun. ilaahay ducadii buu ka aqbalay. ducadii markii laga aqbalay maxaa loo sameeyey? Xabsigaa la geeyey. Idan ducada laga aqbalay waa maxay? Xumaha iyo xabsiga, xumaha xun. Marka kan xabsigani waa xal oo xumahaasaa ilaahay soo dhaafiyey. Dabeetana xabsaa la keenay, xabsigaa ilaahay sii dhaafiyey oo maxaa laga dhigay? Madax ilaa uu ka noqday wasiirka waddanka ka taliya ilaa uu markii dambe gaadhay. Waa dhowrsoonidu dhowrsanaada dariiqaa keentay, u furtay. Haddaba ayuha alaxiba, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya man yadman lii bayna laxyay wamaa bayna rijlay, yaa labadiisa daan inta u dhaxaysa io damaano qaadaya inuu ilaaliyo, iyo labadiisa adin inta u dhaxaysa. Waa carabka iyo farjiga. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay kuma damaano qaadaya inuu carabkiisa ilaalinayo, waanu xumo kaga dhawaaqaynin. Farjigiisa ilaalinayo, waanu xaaraan ku doonanaynin. Hadday damaanadaa inagu la nimaadno, nebi Maxamedna wuxuu leeyahay adman lahu ljanna, anna janno ayaanu damaanad qaadaya. Xadiidka Bukhaari. Haddaa idinku saa samaysaan oo ballankaa ka soo baxdaan, anna waxaan idiin ballan qaaday buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, inaad janno helaysaan. Idan dhowrsoonidu waa cibaada. Kaa habeenoo dhan taagan waad gaadi kartaa haddaad carabkaaga iyo farjigaaga kuwa dhowro ka mid noqoto.